واجوجن دجالك وصعدة نتهرين هم أكا اللي مالك السعيان سوغلين كوان سكة لكبر لهم هلا يأيني دوين لحلو قلو الدغين ويه كنتي هرا أنت اللي أكت أنا يقولي ما أركني هو هر ليس سعروري أنت أسال أيال كورني مانتا قال لي أنا سأصل سوشيجا وأنا حقيقة طبعي ويعدك أمكو شيئا يو مجالي دي وابو waa gartay marka idinka halkay ku sugan tiin hadda ciidamada dawladda ku koonfur galbeed ciidamada halkay ka jiraan ciidamada erida dumsiilo oo magaalada ku jiraan magaalada meel kasta ayaa ka fadhiyaan ayaga kuwan airportki agagaarka meel airportka maaha meel Itoobiyaanka ka baxeen ayaa ku buuxaan booqsiisa haddii aad kala jaay haddii aad la yaabiso ayaa ku jiraan runtii wax la yaabo way ee awood istaraham ay leeyihiin waxa la yaabay walaalkay anaga eeriga degmada loo magaalada kuma jirro laakiin meel magaalada u dhow ayaa ka joogna tiradooda waxa ku qiyaastay 1500 askartii intaas magaariyan ee askowey askarta ciidanka dawladda ku koonfur galbeed magaariyan maadaama shabaab 1500 oo laga badan yahay aad baa loogu tar badan yahay runtii maxaad meesha ka qabanaysaan markaa ruuxa dalayada waa dagaalamayna ay leeyeen arshabab marna ugu wadaagayna magaalada ay leeyeen waa la dagaalbay dalayada dalayal geesiyala oo rabo inay ku amgotan ka xurayaan ayaa rabo maanta inta ka dambeysay oo arshabab la dilay taradooda waa ku sheegay gaabka u dagaalamayeen waa ku sheegay markan dadkan maaha dad oo kuwi isxirxirayay iyo baaburkiya dadka la fuulay maanta runtii tooray inta la soo baxay ciidamada aa olosha ka wada geliyeen runtii markii run aanu ku sheego markay xaaladu saasa u taala degmada diyadu waa mid aad iyo aad u akaran dhankooda waxaa ku sheegtay inaad ka disheen 70 askar gaaraysa maxaa dhanka dowladda koonfur galbeed khasaare ka soo gaaray dagaalada mesh waxay u xiliyay weerarka soo qaadeen iyo ciidamada oo ku jiray meel god ah gobkana waa banaan bay kun hadda annaga nafta intaasa iidankiin ama baaba ayaa lahayn laakiin runtii marka aan ku sheego saddex nin ayaa ka dhimatay ciidankaana saddex kalena dhaawac khafiif ah soo gaaray sida barte marka aan ku sheego ilaa qofkan waa soo cararayaa meesha ku soo jidinaya markan askari kastaba kii horkiis ee ayaa isku dhuftay ayaa sad daran shiishashkana ciidanku waa ku socon yahay marka meesha bananahay kuwaana gudaha ku jiray dadkaas oo dufaysada oo dabiiciga ah oo meel war ah oo god adiile ayaa la isku taabtay halkaasa waxay ilisay walaalkay waa garta maxaa qorshaha marka qorshe mistusteen oo koonfur galbeed iyo dowladii dhexe ay arinta inta la kaashateen wax ma la istusay mise saanu baa la isku horfadhin wallahi dowladdeena qorshe baa samaynaysa waa la soo samaynayaa qorshe waa lagu talagalay kuwan lala dagaalamo oo laga saaro barnaamijka dowladdu waa ku jirtaa waana waa laga saarayaa saalaa si looga saaro dowladdeena maxay taa marka markasta saane ciidankan waxaad dhibay okeya saane lacaan rasaas ku filan haddii alaan meel kastoo tar kastoo la ekaadan inu loo kaalmay waa loo baahan yahay ciidamadan runtii taradaas intaas la eg baana waa ka tara badan yahay cawa hadda aan kuu sheegayo intaas cos baarka joogtay intaas laga dilay inta in la eg ka badanna waa soo galay cawaa soo galay waa gartay marka maxaa muhiimada ay al-shabaab ugu fadhisaa degmada Tiyogalo oo tiro intaas leh 1500 gaari ay ciidanay u keeneen muhiimada maad nala wadaagi kartaa wallahi meesha meel istaraatiiji ah waaye oo degmada Tiyogalo hadda aad fiiriso meesha ku taalo waa hiiran baxadda leedahay oo beledweyne ayaa xadda leedahay buulo burdi oo hiiraanka kabad ay xadda leedahay galaalaqsi xadda leedahay jebeelaha dhexe iyo dhexdooda waxba kuma jiraan haddana dhanka kale
بنك عسكري هذي اللي الله عطيني شو بلا من ده حد بلنا أو جيد كده جيد لو كان صوب عن وحلنا هذي الحدود كله باي بقول كان كله أكثر حدود يلا نجلا مال استراتيجية بنك استرد جيد كم رأيو إسكو حرا يو قبلنا ده يو قبلنا كوفرت أيوة ساس درادس أيه هو ده مرايان أيه الصوت بحداشين لو كده كل بيوره أيه هذا أغلب واحد واحد أنت أياك هلايان أن دم صوب أياك هيشين أن أيه بالاستراتيجية أو بالكستبة مرام أو إيران سو قالوا وفضل داي شملا دحين سوا ساس شملا هوس هوس ساس باي ساس واي بقول كان magalada tiyo hagaal ayaa koonaha u jirta ayay nafteedu walba dadka beerta toosay u galayeen baaqiga tan madii kontolaje isee abana dadka guud oo kale inuu wasaa